madaxweynaha dalka masar cabdilfataax al sisi ayaa lagu wadaa in maanta uu booqdo magaalada asmara ee caasimada dalka eritriya sida uu sheegay afayankiisa madaxweyne al sici ayaa halkaasi kula kulmi doona dhiggiisa dalka eritria siasefoworke si ay uga wada hadlaan xiriirka labada dhinac iyo dadaalada lagu xoojinayo xasiloonnida iyo amniga geeska afrika booqashadana ayaa imaaneysa maalin un kadiba markii magaalada asmara uu gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud xog ay heshay warbaahinta shabeelle ayaa sheegaysaa in madaxweynayaasha dalalka masar soomaaliya elitariya ay yeelan doonaan shir saddex geesood ah tani waxay muujinaysaa suurtagalnimada in ay yeeshaan iskaasha militari oo ka dhan ah etoobiya iyadoo ay cirka isku sii shareertay xiisadda ka taagan gobolka geeska africa bishii lasoo dhaafay magaalada new york ee dalka mareykanka waxaa shir saddex geesood ah ku yeeshay wasiirada arrimaha dibadda dalalka soomaaliya masar iyo eletria iyadoona shirkaasi loga hadlay sidii loo xoojin lahaa hanaan siyaasadeed oo miro dhala muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida gobolka iyo madax banaanida midnimada dhuleed ee soomaaliya dhammaadka bishii agosto dowladda masar ayaa soomaaliya usoo dirtay markab siday hub iyo saanad ciidan oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed dowladda masar ayaa sidoo kale taageero u muujisay soomaaliya xilli uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda etoobiya kadib markii uu ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed uu soo damcay qeybo ka mid ah biyaha soomaaliya isaga oo ku doodaya inuu heshiis la soo galay maamulka somalilan heshiiskan oo soomaaliya ay ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax banaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed ayaa dalka, si alisay, ay dalka ka saartay safiirkii etoobiya u fadhiyey magaalada muqdisho iyadoo ay xusid mudan tahay in soomaaliya ay heshiiskaasi uga falcelisay heshiis militari oo ay la soo gashay dalka masar oo xurguf dhanka biyaha niil kala dhexaysa etoobiya toddobaadkii hore la taliyaha amniga qaranka ee soomaaliya xuseen macalin ayaa mar kale cadeeyey in soomaaliya aysan marnaba u ogolaan doonin etoobiya in ay ku biirto howlgalka cusub ee midooda africa kaasi oo baddalaya kan admis haddii aysan ka laaban heshiiska sharci darada ah ay la soo gashay somalilan dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh baxamuud uu u qabtay raisul wasaaraha itoobiya abiy axmed muddo labo bilood ah inuu ga laabto heshiiskii uu la galay maamulka somalilan isagoona ku hanjabay haddii aysan taasi dhicin inuu dalka ka saari doono guud ahaan ciidanka itoobiya abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil guruub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegya dheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada